oo laga bilaabo komishinkii doorashooyinka ayay ka bilaabantay arrintu. Waxaa loo diray guddi la ysku hayo dhexdhexaadinteeda ama siday tahay. Waxaa la leeyahay qaar baa lagu khasbayaa inay iscasilaan. Waa dib u dhac doorasho ayaanu arkaa, dib u dhac doorasho inay tahay. Haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee aynu ajdeeda ku jirnay, waxaa jira aan ka bilaabaya waxa weeye abaaro baahsan baa ina soo maray. Ilaahay abaartana inaga jabiyo. Abaarihii weli inagama jabin. Waxaynu u baahanahay sidii xildhibaanno horeba sheegeen in la ogaado, la qiimeeyo xilligan aynu ku jirno iyo heerka abaaruhu iyo deegaanada aanu roobka helin. Guddida abaarana mudanaha ku dhowe guddida abaarahana aynu laga war doono warbixin laga dhagaysto. Haddaan sii socdo xaaladda sicir bararka oo runtii xildhibaano badanay ka hadleen, waa xaalad taagan. Nolosha ibnaadamku waxa weeye wax la cunayo. Siday noognahay ama dibad ha ka noqotee ama gudaha ka noqotee, waxa weeye xaalad adag oo sicir barar iyaynu ku jirnaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ama fadhiyadeennii horeen waynu kaga hadallay, ilaa iyo iminkana wax go-aan oo laga gaadhay ama risool fiican aynu ka helayna ma jirto. Waxaan jeclay inaan tallaabada hore u qaadno oo aynu sababayno meelaha loo marayo iyo wixii sababay iyo waxaynu ka qaban karno labadaba. Waxaan qabaa xildhibaano iga horreeyey sidii ay sheegeen inaynu warbixin ka dhagaysanno hay-adaha ku shaqale ama wasaaradaha ku shaqale arrimaha sicir bararka, wacyigelintooda, wax soo saarka, sida wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaadanaya horumarka iyo wax soo saarka dalka. Waxaan qabaa tallaabooyinkii ay lahaayeen inaanay ka qaadan wasaaradda warfaafinta inaynaan ka haynin ama inaan arag wax wacyigelin oo dadka ay siinayso sidii wax loo soo saari lahaa dalkuna wax u soo saari lahaa. Wasaaradda beeraha la mid, wasaaradda ganacsiga la mid. Guleheenna waxaynu hore u sheegnay inaynu wasiirro badan u yeedhnay sidaynu xaaladda wasaarad kastaaba ay leedahay inu gala xidhinno. Laakiin mar dhexe meel ay ku hadhay ma garan karo. Laakiin waxaan qabaa saddexdaa wasaaradood in loo yeedho si aynu gala xidhiidhno arrimaha wax soo saarka iyo sicir bararka iyo wacyigelinta. Waxaan qabaa inaynu loo yeedho saddexdaa wasaaradood oo ay ku saabsan tahay siday wax u soo saarayaan iyo siday wax u keenayaan. Waxayna ugu ceebo dal dhan oo dhowr iyo soddon sannadood soo jiray inaynu dhadhahno maanta kiish garowan ahaatee wuxuu wax soo saaraa ma jirto, sicir barno wayna haysta. Wax walba ayna ilaa iyo fidhicilka aynu dibadda ka keensanno waynagu ceeb weeye. Mar waxaan qabaa arrimaha ugu badan waa daruuriyaad inaynu arrintaa ka hadallo. Haddaan taas ka gudbo xaaladdan nabadgelyada ama siyaasadda, waxaan qabaa xaalka iminka marayno inaynu ku leenahay saamayn inaynu ku yeelanno xaaladda siyaasadeed ee maanta jirta, inagoon isku riixriix ka dhigaynin. Waxayna la gudboon inaynu ka qabsan karno siday noognahay. Waxaynu ku jirnaa xilli ay soo fool saartay doorashadii madaxweynaha. Xilli kastoo ay timaado xaaladdan oo kale wuu galaa dalku sidan iyo wuxuu egtoona, laakiin waynu isbeddel keenaa ama waynu sabaheeda helo. Waxa u lafdhabara doorashada komishinka doorashooyinka inoo qaabilsan madaxweynuhu jamhuuriyadda Soomaaliland wuu inoo yimi labada gole dhex hortoodu ka hadlay. Wuxuu sheegay doorashada in la qabanayo maahmaaba waxay tidhaahdaa waxna aan qalanno bidiyahan aan qarsanno. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inuu doorashadii qabanayo way wanaagsan tahay, laakiin ciddii qaban lahayd baaba hadda burbura. Oo laga bilaabo komishinkii doorashooyinka ayay ka bilaabantay arrintu. Waxaa loo diray guddi la ysku hayo dhexdhexaadinteeda ama siday tahay. Waxaa la leeyahay qaar baa lagu khasbayaa inay iscasilaan. Waa dib u dhac doorasho ayaanu arkaa, dib u dhac doorasho inay tahay. Madaxweynuhu waa hoggaankii dalka, waa madaxweynihii waddanka.
waxa weeye arrimaha siyaasadda qaboojinteeda iyo sukeedista iyo doorashadooda iyo nabadgelyadooda intaba hoggaankeeda isaga ah. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu arrimihiisa doorasho iyo siyaasadeeda dalka ha caddeeyo. Komishinka doorashooyinkuna waa lafdhabar aynu ku noolahay oo soo jireena oo taariikh fiican ka geystay. Doorashooyinka ugu dambeeyey ee sasaarnaa oo ugu culays badnaa ayay ku guulaysteen, ammaan bay mudan yihiin. Waxaan qabaa in feejiga gaara ama il gaara aynu ku eegno, maadaama in sharci dejinta tahay aynu inagu nahay gacanna aan ka geysan karno khilaafka dhex jira iyo ogaalkiisa iyo waxa ay arrintu tahay in hoos loogu degi karo. Waa arrinta qura ee aad u arkayso inay xaaladaha isbedbedelaya ay kow ka tahay. Waxayna uga horreeyay xeer fuulin wax la yidhaahdo oo golaheennana isugu keenay hore, waqtigiisii loogu talagalay xisbiyadu xilligay dhacayeenna ka soo horreeyey. Marka waxaan qabaa inay arrimahaas oo dhan siyaasadeed xagga xukuumadda ay ka socoto. Dadku waxay sugayaan waa doorasho, xilligeeduna way tahay, laakiin waxa weeye iyadan waxba kale lagu gudbaynin. Waxaan qabaa komishinka doorashooyinka inay sideedii sida ay ugu shaqayn lahaayeen xukuumaddu ay u celiso, innaguna aan ka qayb qaadanno. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.